ardada wax ka barata xarunta sala software ee deegaanka Woodwood ee gobolka Sool ayaa waxa loo soo gabagabeeyay tartamo in muddo ugu socday xarunta sala software ay ku leedahay ee deegaanka Woodwood. Markan Woodwood waxay naga soo diray wariyahayaga Zakariya Wadani. Xarunta sala software ee magaalada Woodwood ayaa waxa ay soo gabagabeysay tartan markaasi qaatay in ka badan 3 bilood, iyadoona tartankaasi ay kaalmaha koowaad iyo labaad ay kala galeen Sakariye Cabdiraxmaan Axmed iyo Najma Xariir Maxamed Goox. Haddaba xaflad lagu dhiirigelinayo markaasi xarunta sahal software ay u qabatay waxaa ka soo qayb galay culimada, macallimiinta, waxgaradka iyo dhammaan qaybaha bulshada deegaankan Woodwood. Iyagu markaasi si weyn u dhiirigeliyay ardaydaasi xafladdaasoo aan u soo qaban qaabinay in aanu ku gudoonsiino ardaydii kalmaha koowaad iyo kalmaha labaad galay tartan dhawaanaha ka socday xaruntan. Tartankaas oo soo socday muddo bil ah, weli waxaan filayaa xafladdan caawa joognaa in aysan caawa ugu horreyn oo hore loo soo qabtay, oo xafladdan ay caawa tahay xafladdii labaad. Insha Allah aksiyaan ku soo gogoomeyso oo xafladdan sii badanayna marar badan sii soconaysaa. Waxaanu soo dhowbinay soo socday aanu soo wadnay tartan. Tartankaas u soo dhexeeyay arday aad u faraf badan ama ardayda xarunta oo dhan. Tartankaas wuxuu soconayay muddo bil ah, waxaana isku soo haray labada arday oo galay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Kaalinta koowaad waxaa galay Sakariye Cabdiraxmaan Maxamuud, halka ay kaalinta labaad ay gashay Najma Xariir Maxamed. Isugu nimi aqoon iyo cilmi, cilmiguna waxa uu yahay waxyaalaha qofku uu ku dadaalo, waxyaalaha ugu wanaagsan oo dadka ahlu cilmigii way ka sarreeyaan cid kasta. ilaahay baa hal yastawi ladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayn? Ma sinna. Marka waxa weeye waxa aynu doonaynaa inaynu cilmigan aynu baranayno uu noqdo mid aynu ilaahay ugu dhowaanayno marka hore, oo camalkeenu ikhlaas noqdo ilaahay dartii, uusan inaga ahayn riyaa iyo tafaakur iyo meedna uusan inaga ahayn inaynu u noqdo mid aynu ilaahay ugu dhowaanayno. Waxaan markaa leeyahay mahadda ka bacdi in yaroon dhalinyarada farayo oo ah halka waxaad u timaadeen oo tartankeenna laynoo ku qabtay inaynu ku baraarugno oo horay ugu marro oo aynu baranno cilmiga halkaa inoo yaalla. Gabay sugaan ma marin saniya dheeraan, iminkaan seesaansaankeeda waday sahalna ii muuqday. Waa inaan caqliga saaxigaa sare u qaadnaa, waa inaan samaanteeda wadnaa laguna seexdaay. Waa shirkadeenna hadda. Waa inaan sagsaag uusan gelin lagu saluga oo de macallimiinta iyo shaqaalaha iyo aday wax istaba maraan oo wax inaga xumaadaan. Halka xumaan badan baa ka dhacaysa. Sahanka baryahan iyada saarna oo de waad aragteen ila Kismaayo sii socotaa. Gobolnimadu sahal bay gurigeeda taalaa, sifaheedu waa aqoon lagu sariigtaa. Oo halkaa ka sii wado, baaxada waxbarashada ayaanu ka wada tirsannahay, aqoontuna waa isku mid weeye, day maadi tahay, day diini tahay, day teknolojiya tahay. Dhiirigelinta koowaad waxaan siinayaa labada arday ee kala galay Sakariye Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Najma Xariir Maxamed oo kala galay kaalinka koowaad iyo kaalinka labaad. Waxaan leeyahay ayuu noqonayaa mar kale waxay dhaheen alcilmu yudni kulla amrin shaasicin walcilmu yuftaxu kullu baabin muqlaqin. Cilmigu wuxuu kuu soo dhoweynayaa wax kasta oo kaa foga, wuxuu kaloo ku furayaa albaab kasta oo kaa xidhna. Sakariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Sabnews, Woodwood.